معاكي دولة دي بدور كان يا هلقي انا دون يو داينجي يا dadaal ka iyo tacabka bulsho waliba ay gelayso horumarka dalkeeda waa mid midheed ay helaan kuwa markaas nafurka sameeyay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliland magacaabay waxay la timi dadaalo ay geed dheer iyo mid gaaban ba ugu korayaan gaarsiinta iyo barida bulshada Soomaaliland dacal ilaa dacal dastuurka dalka wasaaraddu iyadoo ka duuleysa ahmiyadda qaranka Soomaaliland ay u leedahay in kor loo qaado fahamka iyo aqoonta muwaadiniinta ee Soomaaliland iyo nidaamka dawladnimo dalcaylka taas oo uu saldhig u yahay dastuurka qaranka Soomaaliland iyo fulinta ballanqaadkii xisbiga kulmiye ee kobcinta barashada dalcaylka iyo wadaniyadda sareynta sharciga iyo dawlad wanaaga iyadoo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland ay u aragtay in hawlaha qaranku ay ku fuli karaan iskaashi ay yeeshaan wasaaraduhu waxay ku dhiirtay wasaaraddu inay xiriir iskaashi oo toos ah la sameeyso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska taas oo ay ka wada tashadeen habka nidaamka waxbarasho ee dalka loogu dari karo maadada wadaniyadda gaar ahaan manhajka dalka u yaal wasaaradda dastuurka ayaa iyadu ku guuleysatay inay toddobaadkan soo saarto buuga wadaniyadda oo loogu talagalay ardayda waxbarashada sare waxana si rasmi ah u daafuray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi buugani oo bulshada ku baraarujinaya ahmiyadda muwaadinimadu u leedahay fahamka qiimaha dawladnimada jiritaanka umadeed iyo barashada dalcaylka buugani ayaa jiilasha mustaqbalka ka caawinaya inay noqdaan kuwa hantiya sooyaalka taariikheed ee soo jireenka si ay ugu iftiinsadaan jidka loo maro horumar waara kaasi oo horseed u noqda berri maanta ka wanaagsan qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii bandhigga buugga wadaniyadda oo isugu jiray mas-uuliyiin aqoonyahanno jaamacadeed iyo xubno kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qiimaha buugani bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waa maalin weyn weeye taariikhduna waa 22kii bisha 12aad 2020 halkan waxaa lagu daahfuray buug aanu ka soo shaqeynaynay labadii sano ugu dambeeyay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka soo wada shaqeynayeen looguna talagalay jaamacadaha Soomaaliland inay hirgeliyaan arintaas waa arin aad iyo aad u qurux badan waa arin aad u weyn sababtoo ah waxay wax ka qaadanaysaa wadaniyadda iyo daljacaylka xubul wadan wax la yiraahdo si ardayda reer Soomaaliland loo dhamaantood ay ugu noqoto inay gartaan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaanba waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin iyo waxyaabaha ay mataqaana ayna xaqa u lahayn waxyaabaha qofku uu xaqa u leeyahay iyo wuxuuna xaqa u lahayn marka waxa laga bilaabay imika jaamacadaha laga bilaabay insha Allahu ta'ala sidii wasiirku sheegay ama labada wasiirba ay sheegeen wax lageyn waxa iyadana waxa facekan ku xiga uu noqon doona wasaaradda waxay noqon doonaan hadii la yiraahdo Sekandariyada iyo wixii ka hooseeya dugsiyada hoose kuwa dhexe iyo kuwa saraba inta halkan marka maanta waxa lagu daafuray kuwa jaamacadaha jaamacaduhuna way ballan qaadeen wayna insha Allahu ta'ala way hirgelin doonaan waana arin aad iyo aad u weyn oo u soo hoyatay guud ahaan meel kasto aad tagtaba adduunyada uu ka jiraa wax la yiraahdo xubul wadan ama daljacaylku marka waa fursad aad iyo aad u weyn weeye marka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waan arrintan waan soo dhaweynaynaa tacliinta sare waana qayb weyn baana kala qaadanay wasaaraddan haddii la yiraahdo xiriirka golayaasha iyo waxbarashadu marka labadii sano ugu dambeeyay arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qurux badan waana la hirgelinayaa marka intaasaan ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maalin aad iyo aad u qiimo leh waxaa laga yaabaa anuu inaan ahay qolooyinkii hore ay ka hadleen professoradu
ay raadeen waqtigi hore ee civicska la dhigan jiray anuu Sekandar Sheekh baan ahaa markii hore intermediate-ka ahaa oo de iskuuladii hoose civicska waan u dhigan jiray markii dambana ee levelkan ku qaadanay ingiriiska marka wixii la baray waxa ay u dhay dhaqanka ingiriiska ee de ka socday ee magaranaysa colonialki marka waxa way aqoontaadu way dhinaanaysa xaqiiqdi waxa way ma dabiqi kartid wadaninimadaada marka dambe marka waxa dhacay gaab dadkayagii mutacallimiinta ahaa iyo dadkayagii sidii aan isku fahmi lahayn waqti dheer bay qaadatay waa xaqiiqda dabta weyn arrinkaa waxaa soo celiyay in la isfahmo ood ogtihiin anugu waxaan ka mid ahaa ururkii ufaan ka mid ahaa saddexdiinina bilaabay baan ka mid ahaa arrinkaa waxaan u soo celinay dibaddaanu ka nimid maraykan baan wax ku soo baranay ingiriiskaanu ku soo baranay jarmal baanu ku soo baranay waddankii baanu soo noqonay sidii aanu dadkayagu fahmi lahayn ayuu arrinku ka bilaabay cidda noo turjumaysay ee arrinkaa naga dhaadhicinaysay odayaasheenna ahaayeen xidhiidh baanu yeelanay dabeeta labadii sidii laysugu dabiqi lahaa ee ummadda meel la gaadhsiin lahaa ayay ufa u fadhiday maantay noqotay midhaheegii maantaynu haynaa ilaahay xamdigii weeye maantoo laga taagay oynu maanta civicskii ku dhigayno somaliland aynu ku dhigayno xeerkeegii iyo distoorkeegii iyo qaranimadeedii aynu maanta taagnay ilaahay xamdigii weeye waana maalin fiican weeye waanu ka shaqaynaynaa anigu waxaan ahay governor sectorka oo shan wasaaradood isugu yimid oo wasaaraddana ku jirto coordinatorkoogaan ahay shirkii ugu dambeeyey wasiirku shirkii aanu ku qabanay ambasador oo la wada fadhiyo oo caddaankii fadhiyaan oo online ahaa buugga aad buu uga hadlay dee maanta halkan waxaa la isugu yimay arrin aada u qiimo badan oo runtii ay tahay in lagu bogaadiyo wasaaradihii ka soo shaqeeyey wasaaradda xiriirka golayaasha iyo wasaaradda tacliinta iyo guddiyadii la soo shaqeeyey aada loo bogaadiyo wax aada u qiimo badan oo buug aada u qiimo badan ayaa meeshan maanta lagu soo bandhigay nuxurka uu xambaarsan yahay buugguna waxa weeye qofka waddaniga ah ee somalilandarka ah inuu garto xaqa uu isagu ku leeyahay qaranka dowladda iyo dadka qof iyo xaqa isaga uu ku leeyahay qaranku cidda kale marka waxaan u malaynayaa hadduu qofku dawgiisa garto waxa uu xaq u leeyahay uu garto wax xaq loogu leeyahayna uu garto oo la baro inay wax badan ay ka saxmayaan bay ila tahay waxaa qofka halkan lagu barayaa xuquuqihiisa aasaasiga xuquuqdiisa maaragtay political rightskiisa xuquuqdiisa dhaqaale xuquuqdiisa amni xuquuqdiisa democratic rightskiisa all this marka waxaasoo dhan anigu markaa waxaan ka socday jaamacadda nugaal ee laascaanood markaanu afka jaamacadda ku hadlaya buuggii madaxweynuhuna waa nagu wareejiyey wasaaradihiina waa nagu wareejiyeen waxaanu ku daraynaa curriculum-ka ay jaamacaduhu dhigayaan jaamacadda iyadu dhigayso ayaan odhan jaamacaduhu annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku darno haddaanu jaamacadda nugaalnahay curriculum-ka aanu dhigayna aad iyo aadna waa nagu mahadnaqinaa waxaan halkan ka soo qayb galnay barnaamijkan daahfurka ah marka koowaad ilaahay baa mahadiska leh marka labaad wasaaraddu barnaamijkan ka soo shaqaysay wasiirka iyo dhammaantii dhallinyarta aad kuu firfircoon ee la shaqaysaba waan u mahadnaqanaa marka saddexaad jaamacadda new generation oo aan afkeeda ku hadlayo horeba way bixin jirtay barnaamijkan wasaaradduna marar horeba way nagu siisay abaalmarno inaanu ahayn jaamacaddii ugu horeysay ee barnaamijkan bixisa marka run ahaantii inay wakhti xaadirkana uu imaado buug laga midaysan yahay oo jaamacadoo dhan ka midaysan yihiin farxad ballaadhan bay noo tahay sidii aanu horeba ugu bixin jirnay waxaanu ballan qaadanaa in buuggan haddii la idhaahdo aanu isagana ka midaysnaan doono oo manaahijta jaamacadda uu ku jiray aanu kusii xoojin doono run ahaantii waa buug waqtigiisii soo baxay waa buug loogu talagalay bulshada somaliland waxay wadaagtay waxay ka midaysan tahay inay adkaysato oo waqtigiisii yimiday waa buug ina wada matalaya xisbiga xaakimka ha noqdo ama xisbiyada kale ee qarankaba ha noqdaan dhammaantood waa buug ina midaynaya marka xisbiyada kale iyo dhammaan bahda somaliland inay ka qayb qaadato barashada waxyaabaha ina midaynaya waxyaabaha aynu ka midaysannahay waa barnaamij aan aad ugu mahadnaqono wasaaradda iyo ciddii soo qaban qaabisay aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabaddan daahfurka buugga waddaniyadda loogu magacaabay ee wasaaradda dastuurka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay maanta daahfuraysay waddaniyaddu sideedaba runtii waa habnololeed dhan oo buugguna wax lagu koobi karo maaha laakiin buuggani runtii waa bilow in
muwaadiniinta reer Soomaaliland bartaan xuquuqda ay qaranka ku leeyihiin iyo xuquuqda uu qaranku iyaga ku leeyahay. Marka in xaggii laga dhigan lahaa waxa civicska la yidhaahaan Pacific Educationka dalalka kale jaamacadaheena iyo iskuulladeena lagu dhigi lahaa in Civic Education Soomaaliland ku bayskaraysantay oo qof dad reer Soomaaliland qoreen in la dhigaa qayb ay ka tahay runtii nidaamka qaranimo habfikirka qaranimo ay faafinaysaa. Laakiin insha allah buugan iyo buugaag badan oo kaleba waxaan rajaynayaa in nidaamkeena iyo manhajkeena qaran lagu dari doono oo maado walbo la dhigayaa lagu salayn doono wadaniyadda insha allah. Anan qiimo badan aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Hargeysa oo ah muraayada qaranka iyo mugga aqoonta ee maxaan ku leedahay Soomaaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buugan inaynu goor hore hawshan qabanaabay ahayd. Laakiin habeen inagama tegin, waxa weeyaan salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka hirgelinno jaamacadda Hargeysa. Waxa weeyaan shanta cutubba indhahan marinay amba indhahan mariyey. Marka maxaa ku leedahay waa hawl qaran oo la soo dhameystiray. Intaynoo hadhe ku saabsan dugsiyada hoose dhexe iyo sarana, haddii Ilaahay ilaahdo waa iman doontaa, waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bay wasaaradaha arrintan ka soo qayb qaatay. Ugu horreysa wasaaradda golayaashu iyo xiriirka golayaasha iyo wasaaradda waxbarashadu. Da'yarta soo koraysa waxay u baahan yihiin in loo sheego oo la fahamsiiyo oo ay ka dharagsanaadaan. Horta wax kale intii aan la gelinba waxa ay tahay dalka iyo dadka iyo dabeecadaha ku abuuran ee Ilaahay dalka uu ku beeray inay fahmaan. Buuggani waxa uu xambaarsan yahay wax kale maaha, waxa weeyaan qofkani inuu fahmo xaqa uu leeyahay iyo xaqa dalku ku leeyahay. Sidoo kalena buuggani waxa uu xambaarsan yahay waxa la yiraahdo wadaniyadda oo ah daljacayl, in lagu beero qofkan inuu dalkiisa jeclaado oo marka dambe uu arrinkaa ku barbaaro wax badan ka qabanaya. Sidaa awgeed waxaan isleeyahay waa waddadii horumarka ee Soomaaliland iminka ayay cagta saartay, maadaama buugga aynu soo bandhigayno wadaniyadda hadda ayuunbay ka weynoo tahay. Soddonka sannadood intii hore wuxuunbaa uun lagu jiray in abni la dhiso, in biyo la sameeyo, in cumin dadkaba garanaysaayay dib u dejin loo sameeyo. Tallaabadii horumarka marka wadamada la eegayo waxa kow ka ah halka aynu maanta ka bilownay. Maanta baynu kow taagnay oo aynu ka soo gudubnay qaxootiga iyo barakacii dadkan ku dhacay, oo dalkii dadkan dalka ay leeyihiin in la fahansiiyo oo la baro aynu tubtaa qaadnay. Cid kasta iyo professorada jaamacadaha iyo cid kasta oo runtii arrintaa ka qayb qaatay waan u mahadnaqayaa. Wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurkana waan u mahadnaqayaa. Maxamed Xaaji Aadan oo ah wasiirka wasaaradda oo ah runtii shaqsiyad aad iyo aad u qaaliya, waan habeen iyo maalinba ka seexanin. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdi Cabdillaahi, gudoomiye kuxigeenka qaybta waxbarashada jaamacadda Gulis. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno daahfurka xafladan buuggan Civic Education in Soomaaliland for Higher Education ee lagu talagalay jaamacadaha. Waxaan u mahadnaqanaa wasaaraddii iyo wasaaradihii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii fikirka lahaa, gaar ahaan wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka qaranka oo waqti badan iyo tamar badan iyo aqoon badan ba geliyay sidii uu buuggan u soo bixi lahaa. In uu qofka la baro xuquuqihiisa aasaasiga ah iyo waxa uu wadanka ku leeyahay, wax wadanka isagu ku leeyahay, waa runtii wax dastuurkeenana ku qoran. Annaga wax naga aadanuun buug waa buug fiican, jaamacad ahaana waanu dhaqan gelina haddii la yidhaahdo oo wuxuu ka mid noqon doona manhajka aanu jaamacadda ku dhigno. Aad iyo aad baan uga faraxsan inaan kasoo qayb galno. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Alxamdulilah wathanaaullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Run ahaantii maanta maalin weyn bay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka si rasmiya jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu wareejiyey buugga ay soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee barashada wadaniyadda ee muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, uu qarankiisa ugu leeyahay, iyo qarankiisa muwaadinka wuxuu xaq ugu leeyahay. Run ahaantii brogaraamkaasi wuxuu ka mid ahaa brogaraamkii xisbiga talada haya ee kulmiye oo hirgalay
ayna hirgelisay xukuumadii ka farcantay ama ka dhalatay xisbiga kulmiye in maanta madaxweynuhu wasiiradii uu yigmaday hawshaasi inay muddo kooban ay kaga madha dhaliyaan si rasmiyana saaka loogu wareejiyo jaamacadihii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Qiimo weyn iyo qadari weyn bay noo tahay xisbihan aanu ku faani karno higsigayagii iyo himiladayadii oo hirgashay. dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee tacliinta sare, wasiirkeega iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo runtii tacab badan geliyey, runtiina ah waxa weeye mas-uul ka soo baxay sidaan anagu u aragno shaqadii madaxweynaha qaranku u yigmaday. Run ahaantiina waxaan u hambalyeynaynaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka, wasiirkeega, DG-geega, agaasimaha waaxyadaheega, howlwadeenadeeda iyo cid kasta oo maanta soo gaadhsiisay halkan in buuggan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku wareejiyo waxa weeye jaamacadaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guur iyo gobonimo. Runtii sharaf weyn manoo tahay xisbihan xisbiga kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa institutionada ka qayb qaatay dhisidda iyo dhismaha buugga inta faraha badan leh ka hadlaya wadaniyadda. Tani waxay ka turjumaysaa in dadkeennu iyo ardaydeenna iyo dalkeenna uu u baahan yahay laga dhiso wadaniyadda halka koowaad ee ummad iyo qaran ka dhismaana ay tahay wadaniyadda. Magacaygu waa Gariiqan Cabdimaalik oo Saar. Waxaan ka tirsanaa dhalinyarada reer Soomaaliland, gaar ahaan dalada Hon Youth Leadership Forum. Horta aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda xiriirka golayaasha ee dastuurka oo maanta inoo furtay barnaamijkeenii buuggii Civil Education-ka. Civil Education-ku horta aad buu muhiim u yahay, wuxuu marayaa waqtigii loo baahnaabin taaganahay, waayo wadaniyada adduunka waxaa lagu baraa caruuraha iyo primariga iyo secondariga wax ka yar baa lagu baraa. maadaama maanta alxamdulilah inoo daafuray madaxweynaha inoo daafuray barnaamijka Civic Education-ka aad buu u fiican yahay. Civic Education-ku wax walba wuxuu ka muhiimsan yahay dhalinyaradu. Waa hubka qudhaata. Civic Education-ku waa hubka qudhaata ee tirtiraya qabyaaladda, waa hubka qudhaata ee baabiin karaya inay dhalinyaradu kala tagto, waa hubka qudhaata ee isku xidhi karaya in la baro wadaniyad jacaylka dhalinyarada reer Soomaaliland, waayo dhalinyaradu waa cududda iyo labeenta uu qaranku ku tallaabsanayo. Saas daraaddeed aad buu mahadsan yahay wasaaradda iyo madaxweynuhuba, barnaamijkana aad buu muhiim u yahay. Waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan kelmado kooban ka idhaahdo buuggan Civic Education ee maanta halkan ku daafuraynay iyo muhiimadda uu leeyahay ama barashada wadaniyadda, buuggan wasaaraddu waxay soo waday muddo dheer iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada. Civic Education sidiisa waa muhiim, wadankan sidana wuxuu leeyahay ama muwaadiniintiisu ama dhalinyartu waxay u baahan tahay inay fahanto wadankooga iyo muhiimadda dalkooga u leeyahay. Wadan jacaylka si hadaba aynu u abuurno waxay wasaaraddu wasaarad ahaan aynu hindisnay, wasaaraddu hindistay aragtida ah in maadada Civic Education-ka oon horey ugu jiri jirin manhajkeenna in lagu daro manhajka qaranka. Manhajka qaranka daysta manhajka qaranka maxay markaa qabanaysaa haddii waxbarashada Civic Education-ka lagu daro? Tani waxay wax ka beddel ku samayn kartaa dhalinyarteenna soo koraysa, oo dhalinyartu waxay u baahan tahay inay ku soo barbaarto wadan jacayl iyagoo yaqaana markaa wadankoogu wuxuu yahay xaqu wadanku ku leeyahay ama rightiska wadanku ku leeyahay iyo xuquuqda ay iyagu wadanka ku leeyihiin. Oo qofku markuu barto xaqa uu wadankiisu ku leeyahay wuxuu noqonayaa muwaadin wanaagsan. Muwaadin wanaagsan isagoo amar uu ku soo barbaaro markuu berri ka maalin hogaamiyaha wadankii noqdo wuxuu ku ilaalinayaa wadanka sharciga. Sharciga ayuu ku ilaalinayaa, isaguna wuxuu fahmayaa waajibka wadankiisu ku leeyahay. taas muhiimadeedu waxa weeye markaa inuu ka fogaado waxyaabaha wadanka xadgudubka ku ah oo dembiyada wadanka una dembi ka gelin wadanka, isla markaana uu noqdo cashuur bixiye wanaagsan. Taas waxay wadankeena ku keeni kartaa inaynu ku jabayno isbeddel ama change inuu wadanka ku yimaado oo isbeddel weyni wadanka ku yimaado oo inuu noqono wadankeenu wadan ay dadku ilaaliyaan sharciga oo dadku xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin bartaan. Deedna isbeddel wadanka ku yimaado ay yaraato markaa iminka howlo badan oo dowladda kaga baxa, kharash badan kaga baxo oo dhinaca nabadgelyada ah, ayaa tani barashada wadaniyadda waxay ka saaraysaa meesha. Saas laajirigeed waxaan rajeynaynaa inay jaamacadaha iyo dugsiyada hoose dhexeba ay fuliyaan oo manhajka waxbarasho lagu daro, dadku jeclaadaan wadankooga, wadaniyaddu tis qaado, qabyaaladdu burburto, dhalinyartuna ay noqdaan dhalinyar wadan jacayl ku barbaara oo hadafka aynu wadan kalen iyo horumarkiisana ka qayb qaata. Wassalaamu calaykum.
ka ku faray تاني ما هات اللابدي كواد اي وزارادو حديل كغولياش اي ياري ما هات دستور كي جمهورية دا سومالي لان اي كوروغو قاعد ايسو حاب كوغو فدود اي لو غارسين اي بلشة دا سومالي لان براشادة دستور كي يفهم كوادانيا دا Isko to mi daba, kudu aysa abin.